dowladda malawi ayaa xabsiga dhigtay wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda ka oo hantida qaranka u isticmaalay arooskiisa iyo maalmihii uu ku jiray todobada wasiirkan oo dowladdii madaxweynihii hore ee malawi ka tirsanaa ee Peter Musyiqa islamarkaana lagu magacaabo Charles Mushin ayaa waxa uu ahaa wasiirka waraabka waxaana lagu helay cadeymo muujinaya inuu u isticmaalay lacagta dowladda ku tamashleynta hotel heer sare ah oo xaaskiisa uu la degay kadib maalintii arooska jiridda kasoo baxda dalka Malawi ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in booliska ay xireen sidoo kale laba nin oo ka tirsanaa dowladda islamarkaana lagu helay inay hantida dadweynaha ay musuqmaasuqeen mas-uuliyiinta la xirxiray ayaa waxa ay kala ahaayeen xogeyaha guud ee wasaaradda waraabka iyo horumarinta biyaha Henry Nachuma iyo kusimaha agaasimaha guud ee biyaha ee waddankaasi saddexda mas-uul ayaa lagu soo oogi doonaa dacwad ku takrifal awoodeed dayacidda shaqada qaranka iyo lusunshada hantida qaranka mar ay warbaahinta la hadlayeen raggan ayaa waxa ay sheegeen in dhammaantood ay dafireen eedeymaha loo soo jeediyey hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa Malawi ayaa tibaaxday inay ka shaqeyn doonto cadeymaha dacwadda ay ku soo oogtay saddexdan mas-uul si cadaaladda ay u wajahaan warbaahinta Malawi ayaa waxa intaas ku dareysaa in saddexdan mas-uul ay heleen damaanad qaad ay siisay maxkamadda sare kadib markii ay bixiyeen in ka badan ilaa $1,000 oo damiin ah Musyiqa ayaa sidoo kale waxa ay warineysaa saxaafadda in sanadkii hore mar loo xiray isku day uu dhul ugu iibsanayay magaalada Balansha oo dowladdu ay lahayd balse waqtigaas lama soo bandhigin tafaasiil badan oo ku saabsan dacwad lagu soo oogi lahaa.